jaamacadda Bay University oo ka mid ah jaamacado ka tala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee waliba geeka magaalada Baydhabo ee ka gobatay todobaadka dhaqanka kaas oo ka banni kaayeen ardayda walka baradaas jaamacadda hiddihii hore dhaqankii soo jireenka ahaa ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba uu qayb galay munaasabadda la ka banni kaayeen todobaadka dhaqanka oo ay gobatay jaamacadda Bay University wasiirku heenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Abu Ana maamulka jaamacadda Bay ardayda walka baradaas jaamacadda Bay University iyo waliba saasoo kale ururada bulshada qaybada shirka diisan oo ka noolan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ardayda dhigadaas jaamacadda Bay University semesterka koowaad iyo waliba semesterka saddexaad oo meelasooti oo ka tartameen hiddii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba meelasooti oo ka banni kana ruwaayada ku turjumayaan hiddii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee Koonfur Galbeed qaar ku mid ah mas-uuliyiinta oo qayb galay munaasabad la ka banni ka hiddii iyo dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba ay ku hadalayna muhiimadda iyo laatanta la banni ka hiddii iyo dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba ay maamulka boodin hanjeedeena ardaydii waliba maamulka jaamacadda Bay sidii leeyoonka dhirdeen intii todobaadka dhaqanka ee gobolka magaalada Baydhabo inta koor way ka tala galay riwaayad oo dhaqanka lagu ku hadalay walba malka dhaafna riwaayadaas ay tahay dadkii qaban qaadadii ee hooliye lahay aniga kumid ah jaakooli kumid ah bal wadiida kumid ahay iyo fanaaniin kale haddii in ka yaraato riwaayadaas way ka qiyaasay haddii shan kun ka bana afar kun ama ka batiya laha ee madii koowaad ma eeda qaban qaadati isigna galanga ku jeesteen dadaalkii ee aan failaya sidii abwaantana sheegay abwaaniin badan asin ka jaraan laakiin dadaalkii intaan ku kordhiyoy lan wal metelaw reeshay madad ma eediyaw lan wal metelaw reeshay dad ma eediyaw weel fade u soo sida aan jeed in is wal metelo oo gobiyo wal shaa wal fade tin hayne dareema san tiwi marka taasmay ka dareen siyaasay ha ardada Bay intii uu in arday ku duun aqoon ahaan iyo initiative ka hal awoorka intii ku duwayeen deegaanka ardadanka wax tar badan tii ay haqiiqdii may dareema sana ardada jaamacadda Bay ku duwayeen deegaanka ardada roogan jaamacado ku jiraan ee ku duwayeen markii la fiiriyay si iyo hormarsan yiin si iyo mid raayis iska tirsan yiin si iyo risjeelin si iyo hambandi kaayeen hibada gaarka ee qofkaas iyo kumid ee ku jira haqiiqdii walbana ka dadaalantay halkan la hadeena alhamdulillah ilaahay igu umrigni deersi geeg oo kala tun hadirna ya kama hasan oo aan wacyi gelinta dadka dhaqanka iyo afka iyo diintaba ee ku wacyi geliyaan yakoo sidaan oo billahi toof wasiir ku heenka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku hadlay gabagabadii munaasabadda iyo waliba uu ka dheeraday muhiimadda yelata andalaha bandhigii dayo dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba uu sa jaamacadda Bay isu ka amaanay sida faylanka dhirta intii todobaadka dhaqanka ee gobolka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay gaar ahaan Koonfur Galbeedna dhaqan gaar ah leeyahay runtii Koonfur Galbeed markii la yiraahdo dhaqanka ee leeta dhaqan diini iyo dhaqan suuban oo in iska dhaxayo leeta anta badan mudooyinkii dambe ama soddonkii sano la dhaafay dhaqan walku sheekay laakiin malka dhaqamaan marka may aynan eedow aynan eeda dhaqankaasi ay dhumbi ma ardayda dhumiday ma dagooshanka dhumiyeen ma abwaaniinta dhumiyeen ma culimada dhumiday dhammaan eeda saaranta runtii dhaqanka qofka binaadinka dhaqanka waxyo meema ka digow wal musku dhaxalayo awowteedana ku dhaxalano laas deer si ay qofku jiil ba jiil ku dambo u dhaxalo hayti adigii ma hayti dhaqankii ka adan ma hayti inuu ku tabti wallani roogne qaadati runtii wal badan geeganta la ka bandhigi wal badan la ka sheegay tusaale ah markaan asiin qaadada baadiid aan dhagan ono dhaqanka kiigana maybaka koobanya
maamulka kooban yahay dawladnimada dhaqankii aanu ka dhisinay hadii kiidana dhaqankaana si sahlan raa Soomaaliya oo dhan isgal lahayd. Ahmed Ibrahim Buule, telefishanka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaayo.